Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Waa dukaankaad wada sugayseen lana magac baxay Million Beauty Shop. Waxaad ka heli kartaa wax walba oo aad u baahan tahay, nafsadaadana ay maqsuud ku noqonayso, kuna cajaa'ib gelin doona insha allah. Haddaba ha moogaan, hana ka maqnaan, iyadoo halkaas ay kugu soo dhowayn doonto milkiilaha dukaanka. Waa tee, waa tuma Million Beauty Shop iyo shaqaale kale oo khibrad u leh ayaa halkaas kugu soo dhowayn doona, gacmo furanna ay kugu soo dhowayn doonaan. Haddaba waxaan idin leeyahay reer Sangaalan, Katoon Sangaalan iyo Switzerland, ha ka maqnaanina, hana moogaanina. Million Beauty Shop! Million Beauty Shop!